barnaamijka horumarinta korontada dalka oo ku baxaysa lacag dhan 150 milyan oo doolarka Mareykanka ah ayna fulinayso wasaaradda korontada iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa bangiga adduunka ayaa soconaya muddo 5 sano ah waxaana la qorsheeyay in 12 magaalo oo ka mid ah magaalooyinka dalka laga hirgeliyo koronto gelin lagu sameyn doono goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee dhammaan gobollada dalka Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadan dafurka ka sheegay in nolosha casriga ah ay saldhig u tahay korontada la'aanteedna aan wax dhaqaalaha la sameyn karin lana horumarin karin amniga waxbarashada iyo caafimaadka korontadu waa beeska nolosha casriga ah ee bini'aadamka hadda kaliyeed yani qof wax la qaban karo oo dhaqaaq oo la dhaqaajin karaa ma jiro hadii aan ayada aan la adeegsanin marka inaynu maanta halkaa marayno waa mahad ilaahay meel fiican baan maraynaa markaad sector kasta aragto oo sectorada dowladda ka mid ah institutionska wuxuu soo gaaray meel macquul ah oo aan dhihi karno waa soo noqonay oo meel fiican baan maraynaa ay ama electricity ay sal base ugu tahay nolosha dhaqaalaha gaar ahaan say base ugu tahay oo aan dhaqaalada la gaari karin investment la sameyn karin haddii aan la helin koronto dee macquul ah at least sicirkeedu macquul yahay haddaan la helin nabadgelyaduna waxay base ugu tahay wax oo dhanba gebigaba korontaan hirgeli karin waxba ma samaysmi karto ilaa aan nabadgelyada meel saarno korontada damdamta ah way iska soconaysaa ee dam walacda ku jirta walac dam ee runtii aan xal helin oo waddankan aan nabadgelyadiisa meel saarin marka waxaan rajaynayaa mashaariicdu way soconaysaa gacanna waxaan ku wadaynaa hadii la yidhaahdo horumarinta iyo dhisidda dhaqaalaha iyo inaan reform samayno waa ta bidixdaa taas ta midigtaa waxaan ku qabanaynaa securityga iyo inaan cadowga la dirirnaa midig ku qabanayna haddaydaan xataa kor u dhihi karin hoos u dhaho dagaalka socda ha la taageero meel la fadhiya ma joogto dagaal baan ku jirnaa waxaan rabnaa inaan kulligeen u istaagno inaan dalkeena difaacno qarannimadeena difaacno sharafteena difaacno si waqti kooban inaan sidaan usoo noqonoon adduunka usoo gaarno oo mashaariicdan quruxda badan ay si fiican inoogu hirgasho waxaan rabnaa inaan xurunaan u baahnay xukuumadda dalka ayaa qorshaheeda siyaasadeed diiradda ku saartay horumarinta adeegyada bulshada dalka ee ku burburay dagaaladii sokeeye iyo sidoo kale xoraynta deegaanada ay shabaab ku sugnaayeen isla markaana ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya cumar guxur baahinta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya